mas-uuliyiinta xisbiga waddaniya gobolka sool ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay taageerayaasha mayorkii hore degmada laascaanood axmed awdaahir xasan, waxaana madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga waddaniya gobolka sool iyo mas-uuliyiin kale. xubnaha ugu culus gobolka oo la sugayay xisbiga waddani inuu ka soo qayb galo waanu sugaynay, haddana ilaah iyo haddana taageerayaashiisiiba xafladihii la kala warin laayahay. Waxaan taageeraynaa oo soo dhoweynaynaa taageerayaasha maayorkii hore ee xoogga weynaa oo ugu isbeddelka wacnaa gobolka sool. Waxaan aad ugu hambalyanayaa taageeraha mugdi miisaan kale ku soo biiray xisbiga waddani. Waxaa laynooga baahan yahay xudud, waxaa laynooga baahan yahay cod, waxaa laynooga baahan yahay taageero inta ka weyn. caawa waxay noo tahay farxad inaanu ka qayb galno xafladan axmed awdaahir xaaji xasan iyo taageerayaashiisa oo si cudud leh ugu soo biiray xisbiga oo muujiyey codkooda iyo caqligooda iyo cududoodaba ku biiriyey xisbiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya xisbiga kulmiye ee inala tartamaya ee ina garab socda hoggaankiisa sare maaha mid siyaasadda dalka lagu aamini karo maaha. Lagu soo biirtay axmed awdaahir markuu loo soo galay loo soo gashay waan hambalyeynayaa. Cabdisaaq Khaliif, dhammaanteen waxaanu garab taagannahay xisbiga waddani. Dhammaan taageerayaasha uu hormuudka u yahay axmed awdaahir oo ku soo biiray xisbiga waddani maantana muujiyey cududooda, run ahaan waxaanu leenahay waxaad ku soo biirteen xisbigii rajada Soomaalilan ayaad ku soo biirteen. ugu dambayntiina maayorkii hore degmada laascaanood siyaasi axmed awdaahir xasan ayaa halkaasi ka hadlay. waxaan dhabdhabaad u mahadcelinayaa taageerayaashayda oo ilaa iyo intii hadda aan imin xafladeedkaba joogo runtii ay qabtay. waa mustaqbalkeennii in aynu go'aan ka gaadhno oo aynu taageerno xisbiga aynu barnaamijkiisa qaadannay. sanadaydu ku sheegay ama aan haddaba idiin sheegayo waxyo muujo madaxdiina wanaagsana waxay idiin doonto inaad taageertaan baa laydinka rabaa. haddii la aydinka ka dhigo isku xilkaan dhiimaysaan insha allah bidbillaahi alkariim xisbigaa bilaash inuu kuma aanan hoggaamin. waxaan u eegnay barnaamijkiisa, waxaan u eegnay madaxweynaha ninka u sharaxana insha allah aynu filanay inuu ku guulaysto, waxaan u eegnay waxa uu noo ogol yahay, waxaan u eegnay saadiga uu noo qorsheeyey dowladdiisa haddii uu guulaysto. waad ka warhaysaa dowladda hadda kulmiye ee dhisan waxa weeye wasiir guuleed baa laastaynku markii u dambaysay iyo guddoomiye baarlamaan waa markii u dambaysay ay sii dhammaanaysay. Yaallah nagu soo tuuro. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.